هايا هيك بديدة هايا أنا كان ووي نادينا وحبرشي قيس دربا وحبرشي ضل وحول قبر تمجو بتدي لعكتها يقصرني قريا الجو لكن هو أنا ساقي روح ويبستاني لا يا هي قصو عفعلنا أنا وحبرشي وحكي كين ويج كذا سيقصو هقاجي abti hobuga nadan kugu tala gale abta an si wax loo aqim kasay adi ma dalay gabadhan ha maxaa xubari weysi marka gabadheeda hada si fiican wax u baro lacag iga baxdo maada shaqsiinayo digiiso walaal inay shaqo hesho darted waxa u barin gabadhaada ee sidii ay bari dalkeed iyo dadkeed u anficilahay wax u bar oo sidee ah sumuugid in dal la rajo u yihiin ubad ka soo koraya oo la dooni inay bari samata bixiyaan dalkooda abti rajad bari ee dalkeenu qabo waa idinka si fiican u xubaro si aad bari dalkaaga u anfacdin 4 bisha 11aad waxa dhici doona bandhigga buuga rajadu waa inaga ee hamugaanina dhamaantiin